كدب مركي مصيبة كورونا استعجسي دمان نلوشا حتى فيروسكو غاري عوزكا عقاران وعاكا ودرونا دي هوريا لدى وحي دم استرين كل مدو دي اوهارسانا الكا كوا كالي جيبي هم باي سودي بين هوريا لدو دي اي كانسلين اما چمبيونيس ليگا مدى عشقيقه وحيا ملايين تدوني دار رالي كمان نقونين لچوچيو سحر كيدا لوايو وحا بلو دي ودد دي لغو دم استري لها ترتن كا يدونا اي كامل من كل مدي كهارسانا وريقال لحية طبانكا حالي يهبين هوري مدلا يابي مستويه ميسي مدلا اندى دران دريس الدحلي دي برسلونا اي نقدين عشاق دا كوبا دا عكتا كد مركي اي داودين وحي كقبصد اي المها كوفورتا تريانيغا جرونكا كامنو برسلونا ودا تيهوب كدا انتي اي هلي كرين هالكا كوا كالي قناعي داو عبايو غمغنايين وعي عقبات كلا كل من بلوغي كولانكا كوحدا نابولي لكن فرقيغا وحكا بدلي كولانكو ليونيل ميسي كاسو هبن سركو قاتي قلعادا كاتالان كاي كام نو استاديوم يو فرقيغا خبرادا او هوب غرسون كو نغدي غاتوزو يويلشيسا وانا وحا كاي يلين دقال يهندا كاتالان كوي غعان سركا يشان كولانكا فرصد كستا اي كفا ايديستين كاتالان كالكا ميسي و داليو غول دادال شخصي و كو بيغي كاسو اندا دران دري عشاق دا عالم كا الكا ميد كالو عاجيبا اسلامر كان بندقي سوان كي هو كيرين ساقو اي دي داي بار وعنا ويلاشا كوفورتا تريانيق واي كوفا شلمان اي كهورتاقان هاليستا كاتالانكا وحا يراهدين وحا صورد ماداي وايه ماسي وحا لغو مادي استيطا يديسا يدونا مشاكلو لكل ما يكولا مادي وقودن بيي وعنا لايري سو من نقونا يانقوليه لغو يقا نايليو waxa waa masiye kuwa ka horjeeda kadib wixii xalay tole uu sameeyay Leo ee ma kuwa ka shakisna waxa uu kalmado bartiisa Instagram ka uu ku soo qoray uu ku yiri waxaan isku arki doonaa Lisbon oo caasimada waddanka Portugal halka lagu dhameystiri doono kulamada lama filan lagama qorin dhammaan kulamadii xalay Barcelona way diiday habeen kale oo wacan inay u ogolaato Manolas isla markaana waxay ugu beddeshay darsi saddex leey si lamida kuwii kaga horeeyay Camp Nou ee godka lama galayga iyadoo 36 kulan ee Barca halka ay ku ciyaartay ay tahay koobka bila guuldarro marka ay sheekada joogto UEFA Champions League ninkii walida ku hanbaxay Gattuso meelin wado uu ku xirayo Leo marka ay habeenkiisu tahay iska burburayaan qorsho kasta oo loo dajiyo joojintiisa hadaba Leo ka ifay Camp Nou waxa uu kooxdiisa ballan uga sameeyay makiinadaha Jarmalka oo ku barbartay sidii caadadoodii ahayd Ingiriista Chelsea markaasoo 4 gool iyo gool uga taqalluseen ciyaartii Allianz Arena wadarta labada kulan ay ku noqonayso 7 gool iyo gool Lewandowski oo goolal fara badan ku lug lahaa labada kulan marka la isugu geeyo sanadkan waxa uu ka ifayaa samada Champions League balse nasiib darradiisu waxay tahay inay san jiri doonin abaalmarinta lagu jecel yahay ee kubada dahabka dunida Ballon d'Or kadib markii waqti dheer la sugayay shir madaxeedkii City iyo waliba Real Madrid ee garoonka Etihad Stadium ee wareega 16ka koobka UEFA Champions League City waxay dhameystirtay wixii ay ku soo bilowday garoonka Santiago Bernabeu caasimadda Madrid ee waddankaasi Spain waxa isbedelay garoonka iyo goobta waxaana isbedelay waqtiga sababo dhibaatada corona natiijadu waxay noqotay mid sugan 2 gool iyo gool si la mid ah lugti hore waana waxa dadku idilay kala garan waayeen ma kulan cusub misakii hore oo wixii oo idil waxay ahaayeen kuwa isku mida 2 gool iyo gool City way guuleysatay oo ay gudubtay Realna way macsalaamaysay kadib kufitaankeedii markale shirkii bidaarta siday ugu yareen in badan oo kubada cagta
tobaraha waddankaasi Spain Pep Guardiola ayaa waxa uu ahaa mid isagu wiilashiisa ku sugay waddo isla markaana taagay sida inuu koobay oraha dhagaweynaha waa la kasbadaa ka hor intaan la ciyaarin. Pep Guardiola taatika ahaan wuxuu kaga awood roonaaday macalimu Zinedine Zidane waana gartay sidii uu isagu u dili lahaa xamaasadda kooxda martida, waxaana cadaadiska tooska uu kaga yeelay kan kubadda wata mid qalqal geliya difaacyada Madrid, waana waxa keenay inay ka dhashaan laba gool oo ka kala yimid Sterling iyo Gabriel Jesus. Kuwa ugu weyn ee wax rajeeya waxay ogaayeen maqnaanshaha liiga Real inay u bedeli doonto qaybta dambe ee Real goob qabo oo ammaan u ah weeraryahanada Manchester City. Haliyey Ramos waa uu maqnaa, waa uu wareeray Varane, isla markaana waxa uu isku bedelay kubad abuure matalaya safka Sky Blues. Waa sax in City aysan la imaan wixii laga baqayay ka hor kulanka, laakiin waxay ka faa'iidaysteen hadiyadii uga timid boqortooyada si ay ugu soo afjaraan wareega 16-ka, kaasoo ay ku kulmi doonaan Man City. Hadda wixii ka dambeeya naadiga Olympic Lyon midda Faransiiska, taa oo iyadu dhankeeda tareenka ka tuurtay Sayidatul Cajuus Juventus, waluu laba gool iyo gool looga adkaaday, laakiin waxay ka faa'iidaysteen natiijadii lugtii hore, kaasoo goolkii faqadka iyagu guusha dhankooda ay ku soo martay. Inkastoo Portugaleska Ronaldo uu dhaliyay laba gool, laakiin waxa uu maray waddadii naadigiisa hore Real Madrid. Waxa uu ku macsalaamayay tartanka koobka UEFA Champions League wareega 16-ka, labadii haysatay koobkan horena ugu soo guuleysatay midda Spain iyo tan kale ee Talyaaniga. Beejkoodii waa la soo laabay, waxaana la sameeyey ballan cusub oo Faransiis iyo Ingiriis ah rubuc dhammaadka koobka UEFA Champions League, waana Man City oo la kulmi doonta kooxda Olympic Lyon. Geesta kale, Mauricio Sarri ayaa isagu gubay qulubta jamaahiirta Juventus sida sigaarka u gubayo sambabadiisa. Waxaa shaki la'aan ah inuu isagu ahaan doono madaxa ugu horeeya ee seefta ku dhacaysa isla markaana shaqadiisa ku weyn kara Real iyo Juventus. Waxaa loo diray fasax Cityna waxay damacsan tahay koob Yurub ah oo ay ku noqon karaan faraska madow ee sanadkan. Miyay ku guuleysan kartaa Man City sanadkan koobka UEFA Champions League, oo ay ku noqon kartaa caruusada sanadkan? Zaman kasta dowlad iyo rag baa taliya, sanad kastana haliyo ay leedahay haliyada. Tani waa axkaamta qadartooda oo maalmaha kala gooya. Sheekooyin xiiso iyo xamaasad ayaa haraysay cushaaqda meel kasta ay joogaan marka kooxdooda ay guuleysato. Farxadda guushaasi kasoo kow iyagu ma garanayaan qaabka loo guuldarroodo oo dhibic ilmaha kama aysan soo dhicin casrigan. Kuwan waa cushaaqda Liverpool iyo kooxda Reds oo sannadkan ku jira qaab ciyaareed mucjisa iyo sannad aysan cidi waaba yelin. Imisa ayaa tareenkoodii dulmaray, wixii ku dhacay Aguero iyo saaxiibadii, lambadii wiilashiisa Mourinho iyo katiibadii, xitaa Arsenaashii ku tubaysay kama aysan helin naxariis? Ilaa midka kubadda koonkan dhameeya ee Messi oo murugo iyo miirdabool oo kaga baxay garoonka Anfield. Kubadda cagtu waa xaasiis iyo dareenkana weyn mid loogu yeero kaliya ciyaar, waa mandiq iyo asluub ciyaareed. Ma jiro cushaaq kubadeed oo ka farxad badan kuwa Liverpooleska. Mid kastoo dadaala waa la abaalmariyaa, kii kufana waa u jabaa. Waxa ugu muhiimsanse waxay tahay inaad rumaysid nasiibkaaga ilaa iyo meesha ugu dambaysay nafta kula gaarto. Liverpool sannadkan waxay qoraysaa qiso guuleed oo hanuunisay dhammaan hungoobayaasha. Inaad gaartid 97 dhibic, haddana aadan ku guuleysan wixii aad doontay, waxay ahayd niyajab, balse dagaalyahanada u daacadda Klopp waxay u beddeleen helidda ruux dheeraada, rabitaan adag iyo halgan loogu dhabeeyo garoonka gudihiisa. Ma aha wax sahlan inaad ku guuldaraysatid finalkii koobka Europe League oo weliba aad u weysid Sevilla. Isku daygaagii labaad inuu noqdo finalka Champions League oo aad ku horfashilantid Zizou iyo askartiisa ee boqoradda cad. Sidaas oo ay tahay, Liverpool waxay go'aansatay inay sii waddo halgankeeda.